الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال إذن كم ملك استوعد شوكتان تدبات كان برنامج كنا جوحان وقصوا قاضنا هنا حكرين تدرن يرضى جارهان حكرين تدرن يرضى الصوماليات سيدا أنود أجن هنا إن بدنا كم تدرن يرضى الصوماليات وح أي حكرين درتد وقشران حبسيوك يا الله دل كان مريكان كا هالكقار كلا أي نفط ذكوين وكلنا أي أهاجرين أما بأي آذين ودماء أن دركوا الصوماليا أهين سأي أقدر قلمان يجو أوقاتي حق جرنمو هذا وا برنامج كنا ما أنت وحن أوجه لنا محيته هاي سبب تحق جرين توا محي حق جرنمو محل أوجه ارتدي كرادن يرضى الصوماليات إن لقي استاتي حق جرنم هذا سدا والدين الصوماليات أي أوبتكوا ذا أوجب بتبادن كران حق جرنم هذا يقولي با محيو يهي دور كعلمة الصوماليات يكو آدن حق جرين تدن يراد الصوماليات برنامج تطبات كان وحا مرتئي يقو شيخ خرسيد نوح او آهنين دن يرا أقويهن إسلامر كان كونول مقالة تن كولمبوس أوهايو شيخ خرسيد وآفايين كا دلد مساجد دا صومالي دا قبل كا أوهايو وانا أغاسمها قود مسجد كوين أبو بكر صديق مقالة تن كولمبوس أوهايو شيخ خرسيد وانين دن يرا oo isla markaa ku xeldheer arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu ka qayb qaatay barnaamijyo badan oo ku saabsan wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii dhalinyaradu waqtigooda u gelin lahaayeen waxyaabo mira dhal ah halkii ay waqtigooda ku lumin lahaayeen dhibaatooyin halis gelin kara mustaqbalkooda iyo waliba kuwa markaas ku soo laaban kara qoyskooda. Shaqorseed barnaamijka xagjireynta dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu si faahfaahsan maanta inaga qayb qaadan doona. Sheikh Xorseed, ku soo dhawow barnaamijka. Bismillaah walhamdulillaahi wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ba'd. In ilaahi ba mahadle kadib waxaan rabaa runtii inaan u mahadceliyo deeqa soona iyo bahda SNTV oo runtii suurta geliyay ilaahi sokadii barnaamijkan aan isleeyahay maanta waa mid waqtigiisa iyo xilligiisa la taagan yahay bulshaduna ay baahi u qabto khaasatan waalidiinta in aan u soo tabinno mujtamaca Soomaaliyeed meel walba joogaan wixii Ilaahay naga garansiiyo. Barnaamijkan magaciisu waxa weeyaan xagjirnimada. Xagjirnimo marka aan leenahay waxaanu ka hadlayna waa xagjirnimada diimeed. Sababta aan uga hadlaynana waxa weeyaan waxa weeye xaalad la soo daristay dhalinyaradeena maanta qurbaha joogta. Kuwa aanu ka hadlayno waa kuwa qurbaha jooga la rabay baritoole markay wadamadan horumaray ka faa'iideystaan ee wixii aqoon iyo xirfad iyo waayo aragnimo ay kala tagaan inay beri dhulkii hooyo dadkii hogaamin lahaa ay noqdaan. Idan markaa waxaa muhiima wax alla wixii mustaqbalka mujtamaceena Soomaaliyeed iyo dowladdeena ama qaranimadeena dhaawac ku ah in aanu ka hadalno. Xagjirnimo diimeed marka aan leenahay maxay tahay? Shay walba qeexid buu leeyahay, iyadoo waxyaabo badan runtii lagu qeexi karo oo aanay ku xiran tahay markaa siyaaqa ama context-ka ay ku jirto. Laakiin guud ahaan cumuuman waxaa la odhan karaa waxa weeye marka la dhaafo xuduudii uu Ilaahay sharcigeena Islaamka u dejiyey. Marka la dhaafo waana arrin oo Rasuulkeenu sallallahu calayhi wasallam ka digay iyaakum walghuluw, sida xadiisku ahaa, waxaan idinkaga digayaa xagjirnimada. In la dhaafo marka suuxdintii Ilaahay uu dejiyey oo markaa la dhaafana ciribta dambe ee ka timaada ay noqoto mid dhibaatooyin fara badan u keenta shaqsiga, jaaliyadda uu ka tirsan yahay, iyo dhammaan mujtamacii markaa uu ka dhashay. Idan marka waxaan aragnaa inay tahay kow shay Rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam uu ka digay, labo dhibaato ama aafo maanta ina haysata oo qurbihiina inagu haysata dalkiina inagu haysata. Maxaan ula jeednaa qurbaha? Waxaan ula jeednaa qofku marka uu xagjirnimada diimeed ku dhex dhaco waxaa khalkhal gala amnigiisa. Taasi waxay saamaysaa waalidkii isaga dhalay oo bartilmaameed u noqon kara laamaha amniga. Waxay kaloo saamaysaa jaaliyaddii uu ka tirsanaa, hadduu yahay qof jaaliyadda Columbus ka tirsan, Minnesota, Seattle, London, Denmark, meelaha mujtamaceena Soomaalidu ay ku badan yihiin. Iyo midda saddexaad, in qofkaasu naftiisa uu halligi karo oo uu markaa intuu dalka ka tago ururo sheeganaya magac diimeed oo cid mas-uul ka ah iyo wax ay u dan leeyihiin uusan garanayn, uu naftu Ilaahay siiyey uu ku halligo, berina waalidkii uu ma aragtay cuqba uu kala kulmo. Xagjirnimo marka waa midda waa dhaafid ama kabadbadin
laga badbadinayo xuduudii uu Ilaahay sharciyeen Islaamka u dajiyay iyada oo marka talaabada ka imanaysay ay tahay mid cawaaqib xumo leh. Su'aashu marka waxay tahay shay walba haduu qeexid leeyahay maxaa keena, maxaa sababa? Ilaahay adduunkan asbaabu sameeyay waxyaaba marka waxaa jira markay isu tagtagaan xaq jirnimadu ay timaado waxaanu ka hadlayno ay yimaadaan. Masalan marka waxaynu ognahay tusaale ahaan gabdhaheennu ama hooyooyinkeen ay maraqa samayn jireen ama suugada waxaa jira ingredient ay isu keenaan oo heerkulkii loogu talagalay temperature-kii shay walba ka qayb qaadan lahaa intaasoo shay markay isu tagaan yaa wuxuu noqon jiray maraq ama suugo cuntada lagu cuno. Xagjirnimada marka waxay leedahay ingredients ama waxay leedahay isku dhis wax la yiraa isu yimaada oo ay ka yimaadaan. Inta badan daraasaadku saddex shay bay ku soo koobaan. Midda koowaad waa waxa la yiraahdo grievances, qadiyad marka runtii xaqna noqon karta oo dhib markaa jiro oo dadka muslimiinta ah qaarkood la soo daraystay noqon karta oo grievance oo qadiyad jirta oo laga damqan karo in ay soo qaataan dadka raba inay dhalinyarada dhex geliyaan afkaartan munxarifka ah oo markaa naftooda ay halaagaan. Grievance waa ka mid. Masalan qofka waxaa lasoo qaadanayaa qadiyadaha ka jira dhulalka muslimiinta ay dhibku ka jiraan, hadday noqon lahayd Falastiin, hadday noqon lahayd Kashmir, in la yidhaahdo dalkeenii Soomaaliya maanta dowlado kala duwan baa jooga, in la yidhaahdo intaasoo qofa muslimiina meesha lagu diray. Waxyaaba waxaa jira marka la eego run ah laakiin qaab khaldan loo isticmaalo, marka grievance bay yidhaahdaan. Midda labaad waxa weeyaan ideology, in la keeno afkaaro la isku xirxiray, la soo dejiyey oo u adeegaya qadiyadaas aanu ka hadalnay, si markaa qadiyadii iyo afkaarahan ay isu qaban karaan oo qofkii maskaxdiisa loo bedeli karo. Waxaan markaa arkaynaa qof da'yar, inta badanna waxay ku dhacdo waa dhalinyarada da'doodu u dhaxayso, say daraasaadku tilmaamaan 14 ilaa 29 bay layidhahda, 14 ilaa 29 ba marka waxaa la isugu daraa grievance-kana in looga sheekeeyo dhulkii muslimiinta kana ku dhacay, dalkii kana ku dhacay, ummaddii dhibkana haysta, goor madaxu qaban. Qofku markuu yaryahayna inta badan emotion-kiisa ama shucuurtiisu aad bay u kacdaa, oo inagu anaga nidhaa qof intuu geed ka boodo tala ka boodaa dadkiina oran jireen. Grievance-ka marka la keeno baa qofkii waxaa la keenaa marka afkaaro qaarkood sal kule diinteenna laakiin si khalada loo turjumay, qaar aan shaqo ku lahayn, afkaarahaasoo ideology la isku yidhaahbaa marka qofka loogu xijiyaa. Labadaa qofku markuu isku helo, qofku waa qof diyaarsan. Marka midda saddexaad daraasadda waxay tiraa mobilization marka ama ololayn, in markaa qofkii lala kulmo, lala ballamo, masaajidda ay joogaan loogu yimaado, culimmadii iyo mas-uuliyiintii masaajidda joogtay oon ka warhayn lala hadlo. Waxyaabaha isticmaalan waxaa ka mid a in la yidhaahdo masaajidkiinani waxa weeyaan masaajid aan ka damqanaynin qadiyadda muslimiinta. Waxyaabaha isticmaalan waxaa ka mid a in la yidhaahdo weligaa ma aragtay imaamkiina oo ka hadlaya qadiyadda dhul Falastiin, qadiyadda halka ilmihii marka maadaama qofku inta badan uu da'yar yahay, khaasatan da'yarta dalalkan ku korta, saan la soconno daraasaadku waxay dhahaan waxay u samaysan yihiin ama waxaa soo jiita waxyaabaha qofka u yeeli kara shaqsiyadda. Maxaynu ula jeednaa dhalinyaradeena waxaa la yidhaha waxay ku koraan in kubadda basketballka ama soccerka aad u daawadaan, way kala qaybsan yihiin, mararka qaarkood way isdagaalaan. Qofkan wuxuu taageersan yahay tiimka Lakers la yidhaaha, qofkan wuxuu taageersan yahay tiimka Warriors la yidhaaha, qofkani kubadda marka la yidhaaha waa Manchester, qofkani waa tiimka, idan waxay u samaysan yihiin competition, waa shay mar walba soo jiida. Waxaa la odhanayaa marka masaajidkiinani waa masaajid boring ah, imaamyadiinu ma aha kuwa ummadda arrimahooda ka danqada, weligaa ma arta isagoo waxaan ka samaynaya, Ilaahay sidanuu yidhi, Rasuulku ka damqan jiray sidanuu yidhi. Waxaanu arkaynaa marka waxyaabaha koosgareeya saddexda ay daraasaddu tilmaamayso waa waxyaaba runtii xitaa qofka weynan aqoonta lahayn ama waayo aragnimada lahayn gilgili kara. Maxaad u malaynaysaa marka 14 ilaa 29 qof u dhexeeya oo qurbaha ku koray oo nolosha waayo aragnimo badan iyo dalkii waxa ka jira iyo in maanta isaga loo baahan yahay aan warba wahayn? Marka saddexdaas shay yaa keena, waxaanu nidhi waa grievance oo aqadiyad markaa jirto si khalada loo turjumay oo la suurad xumeeyey. Lambar labo, in la yidhaahdo maaragtay ideology, afkaaro la isu keenkeenay oo qaarkood dad ay qoreen oo diinteena shaqo aan ku lahayn, qaarna diinta laga soo minguuriyey laakiin si khalada meelan meesheeda ahayn la dhigay. Iyo midda saddexaad oo ah mobilization, marka u ololayn. Waxyaabaha runtii qurbahan ku aragna waxaa ka mid a in masaajid ilma laga kaxaynayo, la geynayo masaajid kale oo markaa laga yaabo dad ajaanib u badan oo dhaqankii Soomaalida fahmayn oo dhibka aanu soo marnay mujtamac ahaan aan waxba ka garanayn in loo keeno.
idan waxaad arkaysaa marka qofkii dhallinyaradii masaajidkii waa laga kaxaynayaa. Saddexdaa shay oo la isu keenay baa marka waxay soo dadejiyaan in wayna dhacday oo waddankan way ka dhacday, hooyadu iyadoon ogeyn maalin maalmaha ka mida uu ilmuhu ka soo waco xuduudda Jordan oo kale ama dhulal kale, uu yidhaa hooyo jannaan raadsanayaa eh, saasaan isku ognahay. Waxa ku xiga waxay noqotaa hooyada ama waalidka inay laamaha amnigu u yimaadaan, in iyadii laga shakiyo, in iyadii dhib loo soo geeyo. Idan dhallinyarada ama waalidka fursadda u heli kelmaddan inay daawato, waxaan leenahay waxaad isweydiisaa dhowr shay. Ummaddayadu, ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha aan ku faano waxaa ka mid ah Islaamku inuuna soo gaadhay isagoon Madiine gaadhin, waana shay taariikhdiisu ay sugan tahay. Waxaanu leenahay culummo, culimmada adduunka ugu magac weyn, ugu cilmiga badana, mujtamac dhan walba muslimiinka aanu nahay. Waxaad ka digtoonaataa marka qof raba naftaada inuu halligo, qof aad moodaysa inuu kaaga naxariis badan yahay waalidkii kula soo rafaaday ee burburkii dalkeena ku dhacay iyo qixii iyo badihii lagu baaba'ay iyo xeryihii qaxootiga kaala soo baxay oo maanta Ilaahay kaliya uu og yahay waddankan inuu ku keeno. Fursadahan aad hesho, qofka isku dayaya inuu waxa kaa kaxeeyo, kaasa cadowgaaga. Ma rabtaa cadowgaaga inaad ogaato? Waa qofka raba hooyada ama aabaha qaracan inuu u keeno, jaaliyadiina qaracan u keeno, masaajidkii aad ka tirsanayd iyo macalimiintii wax ku soo bariyay waalidka iyo dhammaan jaaliyadu ay hadhow bartilmaameed u noqdeen laamaha amniga. Ha laga digtoonaado, arrintaasaa keenta. Waxaan ku xijinaynaa qodobka kale ee ah maxaa marka xal ah. Waxaan ka hadalnay qeexiddii, waxaanu ka hadalnay maxaa keena. Waxaanu jecelnahay marka inaan si kooban u tilmaamno maxaa xal ah. Xalku mar walba wuxuu ku xiran yahay meesha la joogo iyo marxaladda lagu jiro. Masalan, dalkeenii markaan joognay arrintan inta badan siyaabo kale looga hortagaa jirta, laakiin markaan joogno waddamadan maanta aanu ku noolnahay iyo inaynu haddaynu ku xisaabtanno waqtiga lagu jira oo ah masalan aaladda gacanta igu jirta iPhone ama laptopku qofku haysto, waxaa dhaca qofku isagoo basementiga guriga hooyadii ku jira in aaladda laga hagi karo. Idan taas macnaheedu waxa weeye, runtii masaajiddu waxay qaban karaan wax kooban weeye. Haddii la yiri maanta qofku isagoo basementiga guriga hooyadii ku hoos jira buu wuxuu ka mid noqon karaa jaaliyad dhan oo dhisan, waa waxa la yiraa virtual community, jaaliyad internetka ka jirta oo culimadeeda leh oo askarteeda leh oo dhaqaalaheeda wadata. Waxaa markaa runtii xadidmaya ama yaraanaya ama iska koobmaya tabartii ay jaaliyaddu iyo masaajiddu ay kaga hortagi lahaayeen waxan. Maxaa yeelay dee uma baahno qofku maanta in dad ag jooga ay wax u sheegaan. Wuxuu baahan yahay qof uusan weligii arag, magaciisa uunan garanayn, Abu Hebel ibnu Fulan Hebel la yidhaah, oo ma garanaysaa magaalo uusan aqoon ku abtirsanhaya, in qofku uu sheekh u noqdo. Waxyaabaha marka ay ku beeraan ugu horreeya waxaa ka mid a in qofka laga soo fogeeyo waalidkiisa, jaaliyaddiisa, masaajiddiisa, oo la yidhaahdo kuwana culimmadii saxda ah, kuwana walaalahaaga saxda ah, kuwa qadiyaadka muslimiinta u danqanaya ayaa ah kuwa walaalaha dhabta ah. Marka waxaa adkaanaysa awalan wixii xal noqon lahaa idan, laakiin waa inaanu isweydiino seen ku badbaadin karnaa. Dhowr waxyaabood baanu tilmaami karnaa. Waa midda koowaad, qoyska Soomaaliyeed waxaan leenahay inta laga xadidi karo aaladahan maanta ay gacanta ku haystaan dhallinyarada ha la xadido. Waxaa la odhan karaa marka ilmihii iskuul buu dhigtaa, kombyuutar reerku leeyahay inta badan waxaa la ammaanaa in qolka fadhiga la dhigo, meel markaa waalidkii iyo ehelkii ay arkayaan. Haddii laakiin qofku uu qolkiisa isku soo xidho, aaladdana uu gacanta ku haysto, waxaad ogaataa Homeland Security lafteedu, hay-adda amniga ugu sarreysa dalkan, daraasadeedu waxay leedahay in ka badan 89% waa 98% in ka badan xagjirnimadu waxay ka timaadaa online-ka, waxay ka timaadaa degelada warbaahineed, baraha bulshadaay ka timaadaa. Waxay yidhaahdaan less than 2%, in ka yar 2% ayaa ka yimaada masaajidda. Markaasi waxay dhaheen xitaa intaa ka yar 2%-ga ee masaajidda ka yimaada ma aha culimada masaajidda joogta iyo maamulku waxay xog ogaal u yihiin, ee waxa weeye dad aan la controlin, qof aan la controlin oo intuu iska soo galo masaajidda dhallinyaradii wax u sheegayo. Meeshaana cashirka ku jira waxa weeyaan culimada iyo ducaadda iyo macalimiinta iyo maamulka masaajiddu in runtii aad ay uga taxadaraan caruurta lagu ammaanaystay masaajidda joogta, cidda wax u sheegaysa iyo cidda maarata la hadlaysa. Ilmahani masaajidda markay joogaan, dugsiga markay joogaan, waalidkii adaa waalid u ah, adaa lagu ammaaniyay. Qof marka aadan aqoon u lahayn waa in very strict laga noqdo.
oo qof xitaa qofka wax u dhigaya background check in la mariyo maxaa yeelay duruufahan ku jirnaa keenaya marka qodobka koowaad aan tilmaamayna waxa weeyaan in la yareeyo inta la yareyn karo aaladahan gacmaha lagu sito inay aada ugu madax bannaanaadaan oo haddii reerku heli karo in qolka fadhiga lasoo dhigo la ogaan karo waxa uu dhagaysanayo lambar labo in markay yaro koraan ay u baahdaan parental control ama waalidku uu ogaan karo ilmahaasi waxa uu booqday iyo meesha uu booqday iyo cidda uu dhagaysto inuu ogaan karo midda saddexaad in masaajidda waana arrin muhiima laga bilaabo barnaamijyo soo jiidan kara dhallinyarada masaajiddeena haddii la yidhaahdo meel waxay noqonayaan un dadka odayaashii waaweyn wax loogu akhriyo meherka iyo waxaa lagu sameeyo maaragtay sidii hore uma shaqayn karaan maxaa yeelay waaqica aan wajahaynaa mid adag ah hadda idan waxaa loo baahan yahay in tusaalayaal baan bixinaya waxaa fiican masaajiddu in homeworka caruurta meeshay ku samaysanayaan ay yimaadaan ilmihii wuxuu ka yimid iskuulka isagoo daalan intii marka uu guriga ku samayn lahaa waqtiba ha loo diido masaajiddu ha sameeyaan meeshii homework ay ku samaysan lahaayeen waalidiintu masaajidda ha yimaadaan ha ku sheekaystaan ilmihii hadhow daalan oo homeworkiisii samaystay ha kaxeeyaan midda saddexaadan tilmaamayna waxa weeyaan in waalidku uu ku dhiirogeliyo ilmaha volunteernimada inay badiyaan waddankanaan joogno maraykanka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a waa waddan dadkiisu aaday u volunteer garayaan qofku hadduu masaajidda ka volunteer garayn karo hadduu iskuulkiisa ka volunteer garayn karo haddii hay-adahan kale ee fiican masalan hadday noqoto red crosska hadday noqoto un h c r hadday noqoto xitaa laamaha waxbarashada akademiyada meelahan aan joogno inuu qofku ka volunteer gareyo taas waxay keenaysaa qofka in waqtigiisuba uu yaraado waxyaabaha aan sheeganaa ka mid a midda kale iyaduna muhiimka ee xalka noqon kara waxa weeyaan daraasaadku waxay dhahaan xagjirnimada waxyaabaha keena waxaa ka mid a ilmuhu wuxuu raadinayaa shaqsiyad uu meel isku taago wuxuu raadinayaa sumad astaan identity buu raadinayaa haddii ilmahanaga identity aanan siin oon identitygooda u sheegin oo noloshooda meaningful aanan uga dhigin mid qiimo leh oo noo sheegin waddankanuu joogo fursaddanu haysto walaaladii waddanka joogay ma haystaan waxaa loo baahan yahay berri dhibka waddankiisa haysta iyo dalkiisa iyo adduunka guud ahaanba inuu wax ka qabto oo meaningful noloshiisa aan laga dhigin waxay ka raadiyaan baa la yidhahdaa shaqsiyadda iyo macnaha ama meaningka waxay ka raadiyaan meelo kale waxyaabaha marka ay isaga mid yihiin xagjirnimada hadday noqoto dhanka akhlaaqda waxyaabahan gangska la yidhaha ama hadday noqoto dhanka maaragtay diinta ama hadday noqoto dhanka cunsuriyadda oo dadkan kkkda leeyah dhammaantood common denominatorka ama hooseeya wadaagaha shayga la yidhaha ay wadaagaan waxa weeyaan in qofka ay u yeesho identity idan waxaad arkaysaa wax halmar soo booda ma ah masalan qofka gangska ah waxay ka bilaabataa dhar ay xidhaan baa jira kalaro ay jecel yihiin baa jira group group bay iskula socdaan wuxuu helayaa wax protection la yidhaha waxaa la siinayaa magac la yidhaha street name qoladan cunsuriyiinta ah sida maaragtay white supremacy-da ama kkkda maaragtay xagjirnimada dhanka midabka ana waxa weeyaan sifaad lagu arko sidoo kale xagjirnimada diinta ana waa sifaad ay leedahay idan waalidku waa inuu mar walba la socdo isbedelada iyo tadawurka iyo maraaxisha kala duwan ee ilmuhu ay marayaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka iyadoo barnaamijkan aan jecelnahay in qaybaha dambe aan kusii faahfaahin doono waxaan kusoo gabagabaynaynaa waalidku inuu ogaado maanta 15 sane u dambeysay isbeddelka adduunka ka dhacay kama uusan dhicin 500 soo dhaftay maxaan ula jeedaa aalad yar ood gacanta ku hayso yaad maanta adduunka cilif walba wax lagaaga sheegi karaa cilif walba aad ka hadli kartaa aaladahaas wanaagooduna way leeyihiin khatartooduna way leeyihiin waalidiinta waxaa jira koorsooyin fara badan oo free ah oo lagu baro qaabkii ilmahoodu waxa uu booqanayo iyo wax walba ayugu hortegi lahayn waxaan u dardaarmaynaa marka waalidiinta in tabahaas ay raacaan barnaamijka waan soo gabagabaynay insha allahu tacaala waxaan jeclahay bal inaan in yar guudmar ku sameyno wixii aanu ka hadalnay waanu qeexnay xagjirnimo oo waxaanu ku qeexnay waxaan yidhi waa kabadbadin iyo in la dhaafo suhdintii sharcigu u dejiyey iyadoo markaa cidhibta dambe ka timaado ay tahay mid aan la mahadin mid cawaaqib xumo xun keeni karta qofka amnigiisii jaaliyadiisii waalidkii u dhalay maxaa keenaanu isweydiino sababa waxaan yidhi marka laysu keeno waxyaabaha ay yidhaahdaan grievances oo aqadyad markaa jirta adduunka oo qofkii maaragtay qaab kale loo tuso in ideology falsafad la abuuray oo qaarna diinta laga soo minguuriyo si khalada loo turjumay iyo falsafado dad kale oo horey u fashilmay ay qoreen la isu keeno qofkiina markaa lagu download gareeyo jirkiisii lagu shubo iyo midda saddexaad oo ah iyadana mobilization qofkiiba markaa diyaarsan in olole dardargelin iyo qaabkii maaragtay
loo tababari lahaa ama dalkan looga kaxayn lahaa ama ummadda looga soo saari lahaa la bilaabo saddexdaas asbaab ah waxaan is weydiinay xalka waxaan idhi xalku ma fududa marka bisaraaxa loo hadlo maxaa yeelay aaladahan maanta jira runtii waxay adkaynayaan kaalintii masaajiddu ay lahaayeen aaladahana ka hortaagan waxaa loo baahan yahay marka maadaama ilmihii isagoo basementiga ku jira uu sheekh yeelan karo uu jaaliyad kaloon la aqoono virtual community ka mid noqon karo in waalidku ay yareeyaan ama ay xadidaan isticmaalka iyo inta ilmuhu u madax bannaan yahay aaladahan maxaa tusaale ah in uu qolka fadhigoo kale loo dhigo oo la yidhahdo homeworkaaga halkaa ku samayso maadaama waxaan ka hadlaynay ay da' yar yihiin lambar labo in masaajiddu mas-uuliyaddooda ay ka soo baxaan oo barnaamijyo kala duwan oo soo jeedan kara dhallinyaradan xagga sportiga xagga hadday noqoto graduationkooda xagga waxbarashadoodii akademiyadoodii kale la abuuro iyo midda u dambaysa oo ah waalidku inuu trainina qaato qaabkii ilmahan waxa uu booqanayo iyo meesha u aadayo isha loogu hayn lahaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ilmaheena annaga dhammaanna xafido wixii dhib noo keeni lahaana uu ka xafido waxaan mar labaad runtii u mahad celinaynaa walaashan deeqa soona iyo dhammaan bahda s n t v hawsha runtii qeyimka jaaliyadda soomaaliyeed u hayaan barnaamijkana waxaanu jecelnahay inuu noqdo qeybtii u horeysay taxano socon doona waad mahadsantihiin ilaa kulanti dambe wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wahagag daawadayaal intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkanaga toddobaadkan tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah waa shaqorseed iyo anigoo idin leh nabadiina